iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta qarannimada Soomaaliland ee 18 May ayaa waxaa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo si weyn looga xusay xuska maalinta 18 May oo ay ka soo wareegtay 25 sano markii Soomaaliland xornimadeeda la soo noqotay. Xuska maalinta 18 May oo ka dhacay garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceer Gaabo ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceer Gaabo, wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sanaag, ardayda dugsiyada magaalada Ceer Gaabo, ardayda jaamacadaha gobolka Sanaag, ururada haweenweynaha gobolka, ururka NOW, ururka nabadda ee haweenka, ururada dhalinyarada iyo sidoo kale ciidamada qaranka Soomaaliland ee gobolka Sanaag waxayna dhammaantood isugu soo biyashubanayeen goobta dabaaldegga xuska 18 May ka socday oo ahayd garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceer Gaabo. Waxaana sidoo kale shacabka gobolka Sanaag xuska 18 May kala qayb qaatay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Goobta munaasibadda xusku ka socotay waxaa raqam soo galay wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sanaag oo boorarkooda iyo baabuur lagu soo xardhay waxqabadka wasaaradahooda watay, dowladda hoose ee degmada Ceer Gaabo iyo wakaaladda biyaha oo iyaguna dhankooda ay ka muuqatay xuska maalinta qarannimada Soomaaliland. Intaasi kadibna waxaa goobta soo gaaray ciidamada qaranka Soomaaliland ee gobolka Sanaag sida ciidamada booliiska gobolka Sanaag, ciidamada asluubta iyo ciidanka militariga ee gobolka Sanaag. Waxayna ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland ee gobolka Sanaag goobtaasi shalaan sharaf ku siiyeen calanka jamhuuriyadda Soomaaliland, iyagoo sidoo kalena xubnihii wasiirada ee shacabka magaalada Ceer Gaabo kala qayb qaatay xuska 18 May halkaasi shalaan sharaf ku siiyey. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay. Waxaynu maanta haddaynu nahay reer Ceer Gaabo, isha ku maxallina sacaasar wasaare, waxaanu idin leenahay isha idin macallina. Sanaag ama magaalo madaxda Ceer Gaabo cayaaraheeda iyo dabaaldegeeda waxaan u malaynayaa cid maanta lamarunka naga qaadishaa inaanay jirin. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa shacabiga reer Ceer Gaabo ama shacabiga gobolka Sanaag, shacabiga ku nool caasimadda, siday xilka isaga saareen, siday u dadaaleen, siday u mintideen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waa maalintii 1999 gobolka Tog ee magaalada Burco lagu qabtay. Maantana waynu arkaynaa inta ay leeg tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa runtii oo qiimo weyn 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 iyo qayaba leh dadweynaha sharafta leh ee halkan maanta soo camiray, ee ka soo qayb galay weynaynta maalinta qarannimadeena. Dergeyse wacdaraha ay halkan soo dhigeen wacdaro aad iyo aad u fiican oo runtii qiimo weyn dowladda ay runtii ugu fadhiyaan bay wasaaraduhuna soo dhigeen iyo dhammaan hay-adaha dowladduba. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida xushmadda leh iyo qadarinta leh ay uga soo qayb galeen munaasabadan waqtiga oo xidhiidh awgeed. Intaaka Soomaaliland horumarkoodii hurdaya u ka toos, maanta waa horumarkeeniye. Waxaana sidoo kale halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey wasiirada wasaaradaha waxbarashada, cadaaladda, kalluumaysiga iyo wasiirku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland. Dhammaan shacabka reer Ceer Gaabo ee u soo baxay ee iyaguna weynaynaya munaasibadooda, waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynayaa guddida nabadda ee damal ee u gartay farxadda munaasibadda awgeed inay hadiyado ay guddoonsiiyaan madaxdooda kala duwan ee qaranka. Waxaanu salaan idinka siidnaa madaxweynaha qaranka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo. Socotaan in aynu ku jirno ee Soomaaliland sidii hore layska bedelay, sidii beelaha ahayd iyo dowladdu wax u qaybsan jirtay, waxaan idiin sheegayaa inayn maanta jirin. Xisbiyaha tartamaye codka cidda leh baa horumarka loo ogol yahay. Qabanqaabada ee caasimadda markaanu qiimeyn ku sameeyey xafladda gobolka Sanaag sida ay u soo mareen, sida loo abaabulay, waxaa ka muuqatay in la geliyey juhdi aad iyo aad u ballaaran. Dad badan u soo jeedeen xafladdii ugu quruxda badnayd ayaan odhan karaa haddii aan qiimeyn lahaa gobolka Sanaag baa number one ah. Tano isku tashiga inaan wax qabsan karno ayaan aaminay, aaminsanaana doonaa haddii alla ydhaha mustaqbalka. Mar haddaad aaminsan tahayd wax qabsan kartana guulkaa maqani ma jirto. Dahaan
وحي عن كقمن كرينا وحبرشة ده يا غرور مركي ده كوس سابسون وانا نسورسون دونا مامل كوحبرشة ده وانا كقمن دونا وحي جامعة ده الله قمن كرو عبد الرحمن أحمد يلسر